wada jirno nolosha wel soo ahay maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn hormada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay ahay wada dhaba ahay maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan maxaa soo wada jirno nolosha wel soo ahay halaba wacad galo qulubta jacayl ku weyn hormada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay ahay wada dhaba ahay maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan ma jiro wadka ruux horti waayeelka noqdaa xubiga iyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid ma jiro wadka ruux horti waayeelka noqdaa xubiga iyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani weydiinaya male su'aal su'aal inaad tahay waayo arag xiskaygani waab kulo tan iyo waagaan ku rabay maxaa kugu weexday oo waraqo jacayl ah qoray maxaa wadnayaal sawiray maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kugu dhigay weydiinaya male su'aal inaad tahay waayo arag iskaygani waa kulo tan iyo waagaan ku rabay maxaa kugu weexday oo waraqo jacayla qoray maxaa wadnayaal sawiray maxaa weedhaha kalgacal war waaweyn kugu dhigay ma jiro wadka ruux horti waayeelka noqdaa xubiga siyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid jiro wadka ruux horti waayeelka noqdaa xubiga siyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid ma jiro wadka ruux horti waayeelka noqdaa xubiga siyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid